ahay masaayibtan miyi mid habaas leedahay miyigii la yeeyay kinu gebigeygii ba confuse baan noqday intii wiila joogayba iyo qarash iyo bad warya iyo war khayr caafimaadi maxaad wadaay magaalada magaalada ilaahay wada wadagay meesha wada wadagay haye xaggan ciid ku rognane lowdhda sidaa lowdha ha miciidda sidaa ha ciidda sidaa hadda meer qadiyaa taadu demay ama hakaad mudday ha waraade markuu miyiga joognay hey meel walba lagu rogo jiray mooyee halkan meel walba la degay halkaas banana baad doonaysaa halkaas istaago halkaas islaari kada wala joogay waa magaalo yalla inta doonaysaa magaalada xidid ku dhaxa jirtaa adu ha way yahay dabalka ku xajistaa suuliga kal ya oo bananaada haw bixin la guriga wadna la joogtaa dadku waa ceeb walaal bar dhameed saxaroon demay woon saxaroonaa siyaas turan baan saxaroonaa bananaanka ma fadhiisano marka la saxda yaada may suuli baan leenaa noo kala suuliya inaad erha nagu ceebin xaafadaha iyo jaarkii islaamka meel khaas ah leeyahay inuu fadhiisto ha ikalligi suuligan ku geenayna mar inaad kaalidiyo inuu ni fandi baasan ma banaanka tuu xaafadii ku lug arkay ma xaafadda ba qeeli xaafad baan la fadhiisto gada gada wala joogay san dhaaf la ceeb weyn war suuliga dheele gal imankana waa ku tusayna mar norway warad beesh wa kadi wa fakki wa suuliga wa haye kawde haye saas bad barjan sa labada inta daneed samre sa shish ka dhexda ku deegsa ana ku beegay ya wan hat wad waa ku qadliya ha dad gacanta wax ka shishan garaya ma dabada halka shisha ka tahay nimni kun waaray ya nimni geeyay hanu wariya ha waxa lagu caad wariya aqla dilu bahay halkaas ay lagu beegay sabab aqla ilaa wax dilay ma tahay adu wiina lagu keenay kartaa hay xejina confuse ugu furinaada gal operasiyo labada hadii saanta taado miyan ku sharaxay markaasad waxa joonahay isan waxa joonahay ku beegista walaalo laanagu meel xurriyada ku aafa lagu beegino halka doontaa digaysha ay horti daanu weeyse haye waxa isugu yareystay inay inta loo dalbo weeyay waa magaalo halkan iyo banaankii ma ahmiiga haye waa magaalo sidan baa guriga loo dhistaa intu sadaw ku beeg aan ku arkay yeynaa xaajida la isma tuso ya xaajida la isma tuso war waxa la baranba idin ku beeg kartaa baxda leey martay waxaa qofku baran aniga hadda koran ka saaray ko walaal degaysa adigu inta tawistaa keela baan kaadu soo dhexdii maayee saas uma barso labada hadii labada dhinac aduna saa bal saas uma fariso wariya itus laysma tusi xaajada inaad gelmi baa kuugu daran laysma tusi xaajada ugu murka xaajaysanayee inta gasho labada hadii saa kala dhe ana kuma beegi kare ko dee guriga uraya ya meesha qadmo noqonas danawa yaa danu ilaha oo markaa bal waayay walaal waa cajibatan وارد
ha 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 ha
talo inankii aan la ballamay ee meeshii fadhiisay xageegu ku raagay iigu raagay sidoon ku imanay ayaa walaal yurre xeer walaal xeer walaal si wanaagsan maasha Allah imanay alxamdulillaah walaal alxamdulillaah waxaan ku ballamay walaal maanta hay walaal inaan ilmaadeernahay oo habaas la yiraahdo ayaa miyigu ka yimid dunida gabadhoodii garaanta haystahmaanu garaanta way dee uu gabadh bu doonayaa magaraansa waan gartay adigana markuu ku yimaado walaal waxaad ku taadaa wuxuu ku oranayaa isagu may faahsanta haye adna waxaad ku taadaa haa waan faahsan intaas ku yaa walaal ku qaata markaan qulul markaa aniga dee walaal arrinka iga qaado kowdi geenta walaal sameeyay dee kulli dee guri walaal isku wada baahin walaal wax may gaayman yaa tala may waxba kaaga iman may waa ceeb ka saliin waan fahmayaa ma kula balaayada balaayaa magaraansa dadka magaalada ayaa balaayaa shaqo looga magacaabay DPO kowdi markaan ninkan house buu noqonayaa chaans ka faa'iideysaa CV-yadii buu xareystay imanka shaqadina waa lagu yeeraya maadi shaqo lagu helay loogu ballan qaaday waan aqbalayaa maxaan idhaahdaa waan ku fahmay qura markuu ku idhaahdo may faansantay waan ku faansanaday ee saasay noo ballana walaal waayo walaal yaa walaal hayo walaal ducan ku boogi waayo aan tuur may faansanta qura taa waan koonay may faansanta bilow waska fahmayaa maadi shaqada lagu maqay lacagna ma hayo oo helay waan ka nisaa san qaadan salaam alaykum alaykum salaam iyo rawa khair wala salaam khair sara ha wala kana tali shiga mala ha wala dad kula in ma kula shaqo ka waar ani fahmay aya fiican hay ila in fahmayna de wala waxba ino suura galmaya hay qoran gimi fahmi ha wala on fahmsana waxa dib fahmi dadka adoon weliga aad fahasanay hakuwaru ku fahasanay waayaru kuma fahmina yaa kahayaru kuma fahmina adigaba adigoona fahasanay badbanalada ku fahasanay koo may gardaray haye walaa kuma fahmina maanta anoo walaalsan laga waxaan la fahmina waaraa xukuma na fahmina ama sidoo la sadkan buu ahay la fahmiyay dhiib walba ka yimaa xurud badani waalan badaniga